بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. ما أنت وحان شرحنا سيستم مهم وآه في سولة جيغة ابن آذن كا قالها المركة لغها الله يو هوميستيزيس كا سيستم كان وحال هذا رينين أنجيوتنسين ألدستيرون سيستم marka qarkoodna waxa la yiraahdaa renin angiotensin aldosterone reflex ama access and system kan wuxuu qabtaa shaqooyin badan oo muhiim ah, laakiin waxa ugu muhiimsan shaqadu qabto in uu maintain gareeyo blood pressure ka jirka ama body nga blood pressure ka u leeyahay pressure ka jirka, iyo in uu maintain gareeyo volume ka dhiig u leeyahay. System kaas ayaynu qaadanayna siduu u shaqeeyo. System kan waxa ka qayb qaata shaqadiisa dhowr xubnood. Dhowrka xubnood waxa kamid ah beerka kelida oo nayada system kan u ah saldhig ama halbowle muhiim u ah in renin angiotensin aldosterone system ku shaqeeyo. Waxa kale oo kamid ah organ kan la yiraahdo suprarenal gland ama adrenal gland. Waxa kale oo kamid ah sambabka. Waxaan qaadanayna intan oo organ waxa ay ku contribute gareeyaan renin aldosterone and angiotensin aldosterone system. Waxa kale oo meesha ka maqalna haddii aan ku sawirneen CNS ka ruuxiisa system kaaneeto uu ka qayb qaataa. Okay, system kan seeb u shaqeeyaa. System kan wuxuu u shaqeeyaa. System kaani wuxuu shaqeeyaa marka qofka blood pressure kiisa uu dhaco. qofka goorma blood pressure kiisa uu dhaco waxa dhici karta in uu qofku la kulmo waxyaabo sababi kara in blood pressure kiisa uu dhaco. Waxaa kamid ah haddii tusaale ahaan qofku uu galo road traffic accident kadibna uu soo gaaro injury ama wound sababay dhiig bax badan inuu qofkaas sameeyo, blood loss kaasi wuxuu sameynayaa in uu blood pressure kiisa dhaco. Waxa kaloo dhici karta tusaale ahaan hooyo dhashay oo dhiig baxday, waxaan la yiraahdo postpartum hemorrhage-ka dhiig baxa faraha badan inuu ku keeno blood pressure-ka inuu dhaco. Any loss of blood can cause blood pressure-ka inuu dhaco. Waxyaabo kale oo keeni kara blood pressure-ka inuu dhaca jira ay kamid tahay septic shock ama waxyaabaha noocaas ah. Waxaan ka hadlaynaa marka waa maxay mechanism-ka jirka ibni aadanka Allah subxaana wa tacaala uu ugu sameeyey ee haddii qofka pressure-kiisa uu dhaco ka respond gareeya ama ka jawaaba inay mar labaad pressure-kiisa qaadaan. Habdhiskaas ayaa waxa la yiraahdaa renin angiotensin aldosterone system. For us to understand this organ, waxaa jira hadaan dhahno halkani waa circulation-kii. Circulation-ka hadduu leak sameeyo circulation kaasa wuxuu sameeyaa leak waa maxay? Qofki waa wuxuu sameeyaa blood loss. And then blood loss gortu sameeyo dhiiga kelida aadayay maxaa ku dhacaya? Maadaama dhiiga uu halkani ka beel daroobay, dhiiga kelida aadayay wuu yaraanayaa. Haduu dhiiga kelida aadayay uu yaraado, taasa waxay cadcad gelinaysaa inay kelidii soo siidayso maada la yiraahdo renin. Laakiin intaanan taa sharxin baanu waxaan rabnaa inaynu sharaxno sidee bay kelidu ku ogaanaysaa inay dhiiga volume-kiisa ama dhiiga pressure-kiisa uu yaraaday. Qofka ibni aadanka wuxuu leeyahay labada kelyood midiiba waxay leedahay functional unit of the kidney xubin la yiraahdo nephron. Halkii keliya waxay leedahay 1.2 million nephrons. Waa halkii keliya waxay leedahay 1.2 million wax ku dhow oo nephron ah. Marka laga hadlayo marka nephroniska, qofka ibni aadanka millions of nephrons buu leeyahay. Labadiisa kelyood waxay leeyihiin almost 2.5 million nephrons. Halkii nephron oo walba wuxuu ka kooban yahay inta oo structure. Halkii nephron oo walbana waxaa ku jira small device monitor gareeya blood pressure-ka. Qofka markuu xanuunsado dhaqtarka aado, mashiinkan lagu cabiro BP-ga ama blood pressure-ka sphygmomanometer la yiraahdo, waa mashiin loo design gareeyay inuu cabiro pressure-ka jirka. Keli walba waxay leedahay mashiin blood pressure-ka cabira oo millions ah.
mashiinkaasi taxagee buu ku jiraa. Kaa ayaa ogaaday in dhiigu pressure-kiisu yaraaday ama dhiigu volume-kiisu yaraaday, kaas baana renin soo sii daaya. Haddii marka aynu niri labadan keliyood wax midiiba leedahay 1.2 million, aynu hal nefron fiirino waxa uu ka kooban yahay. Nefronku wuxuu ka kooban yahay xidid soo gala oo afrenti ah iyo mid ka baxa oo efrenti la yiraahdo. Labadani waa arteriol. Meesha waxay sameeyeen capillary, capillary-gaaseeto network-ga ay sameeyeen waxa leedahay glomerular. Okay, kadib waxay glomerular-ku wuxuu sameeyaa filtration. Filtration-ku wuxuu ku soo dhacaa Bowman's capsule, kadibna waxay sameeyaa tubes ka baxda Bowman's capsule-ka la yiraahdo proximal convoluted tube. Kadib proximal convoluted tube-kaaneeto waxay way xud bay sameysaa ama wareeg bay sameysaa ama waxay gashaa aago ama goolad waxa doontid badhe oo loo yaqaan loop of Henle. Loop of Henle wuxuu leeyahay ascending limb iyo descending limb, mid kan oo descending limb oo hoos u soo socda iyo mid kor u socda oo ascending limb ah. Kan ascending limbkiisa ah wuxuu ku sii xidhiirsamaa distal convoluted tube-ka. Distal convoluted tube-kana ultimada waxay ku shubtaa fuluurka ay wado collecting ductina. Collecting ductigana wuxuu iskugu ururiyaa pelvis of the renal, kadib waxaa meesha ka qaada wixii la excrete gareynayay ureterka. Intani marka haddii aynu dhahno magacood, intaan oo dhan waxaa la isku dhahaa nefron. Haddaba waxaanu niri qof baa wuxuu sameeyay blood loss, dhiiggi kelida imaanayay ayaa yaraaday. Maxaa dhacaya marka markuu dhiiggaas yaraado? Marka dhiigga kelida soo socda uu yaraado, waxaa dhacaya, waxaa jira arterigan kelida u soo socda markuu ku dhow yahay glomeruluska, markuu ku dhow yahay ayaa smooth muscle-ka uu ka sameysan yahay wuxuu sameeyaa in uu sameeyo proliferation oo celliskii sidaan ahaa ay bataan oo sidaan ay noqdaanay. Celliskan waxaa la yiraahdaa Purkinson cells ama Purkinson cells. Celliskani waxay awood u leeyihiin in ay cabiraan pressure-ka dhiigga meesha maraya, sidaa daraadeed waxay leeyihiin baroreceptors. Marka ay cabiraan pressure-ka dhiigga soo gala kelida, haduu yar yahay oo ay ogaadaan in blood pressure-ku uu yar yahay, blood pressure-ku inuu yar yahay haday ogaadaan, shaqada labaad ay qabtaan waxa waaye in ay dhiigga ku sii daayaan renin. Systemka waa habka koowaad oo kelidu ku ogaato. Celliska la yiraahdo Purkinson, they have baroreceptors, they continuously regulate and control the blood pressure of the body or the blood which is coming to the kidney. If they detect the blood pressure is low, then these same cells will release renin. Tan labaad waxa waaye filtration-ku marka uu ka soo baxo glomerular filtration rate oo uu ku dhaco Bowman's capsule, halkan waxaa ku yaala cells. Celliskan shaqadood waxa weeye to reabsorb sodium, inay sodium tamar labaad nuugaan. Halkan waxaa ka dhaca reabsorption of sodium 60-75%. Percentage of sodium tii soo raacday kaadida ama biyaha meesha maray baa mar labaad dhiigga lagu celiyaa. Haddii pressure-ku uu yaraa marka qofkaana blood loss buu sameeyey, pressure-kiisa yaraa, halkan markuu soo mariyo fuluurkani maadaama pressure-ku uu yaraa, speed-ka uu meeshan ku mariyo ayaa yaraanaya. Sidaa daraadeed halkan waxaa lagu nuugayaa potassium ka badan intii qofka caadiga ah uu nuugo, oo qofka blood pressure-kiisu uu dhacsan yahay meeshan waxaa lagu nuugaa more than 80% of the sodium. Waxaan ka hadlayna waa sodium, ma aha potassium. Sodium. Okay, markuu halkan dhiiggii soo socday, waxaan lay kaadidayso biyihii soo socdaan. Halkan markay marayso, waxaa la rabaa halkan percentage-ka imaanaya sodium inay tahay 10%.
لكن ان كيس قفكو اهي بوتنشن اها ان كيس بلاد لوس او دحاي ان كيس فوليوم كو يرا صوديوم بدن با هلكان لو نوغيا ساسا وخي ايمانيسا هلكان انت ايمانيسا اني كيرتاي 110 because halkan hadaan 6dan ilaa 75 baa lagu nuugaa halkan qaybahan hoose oo loop of finalka waxaa lagu nuugaa up to 20% halkan waxa yimaada 10% in case of acute hemorrhage halkan waxa imaanay inta in ka yar salis baa jira marka ku yaala meeshan oo sidaan oo kale u sameysan سيريس كاسيت وا دنس اد بي امد مدو يهين ويكا عفن يهين سيريس كيان هرو سو شيغني كوان وخا لهدا ماكولا دنسا كلمه ماكولا هو برايم وخا لهي هو باتش اور جروب اوف سيريس او دنسا اد اسكو غدو دو سيريس كان هدي اينو كو يهرو كو سو شيغني اني ليهين بارو ريسبتورز كوان وخا ليهين كيمو ريسبتورز waxay cabiraan soodiyumta halka mareysa hadii soodiyumta halka mareysa ay ka yartahay 110 weena ka yaraaneysa in the case of hypotension waxay amraan in cells kan ay saaraan more renin labadan cell waxa isku xira a bunch of cells iyagu connective tissue oo shaqadoodu ay tahay inay cells kan isku xiraan inta marka these three different types of cells waxay sameeyaan apparatus leeyahay chester glomerular apparatus apparatus leeyahay chester glomerular apparatus chester glomerular chester waa wuxuu u dhow yahay glomeruluska wuxuuna yahay apparatus wuxuu u kala shaqeeyaa celliska hore aan ku sheegnay Purkinje celliska waxay detect gareeyaan blood pressure celliska hoosana waxay detect gareeyaan percentage or concentration of sodium in the urine and then haday arkaan in sodium to ay yartahay waxay ku amraan celliskan inay soo siidaayaan more renin renintu marka maxay qabanaysaa renintu samaxay tahay renintu waa enzyme marka hadaan u fahamnay sidoo unitkan u shaqeeyo haday waxaan aad kaliya markuu dhiga yaraado renin bay soo siidaysa hadda halkan waxaan ku fahamnay nefronka sidee bay renin u soo siidaysa inuu sawirkaygii hore markaa ku noqonto renin tii markaa in hadda sheegnayse u soo baxayse iyo cida soo saareyse iyo sida loo ogaanayo in baahi loo qabo inay reninta la soo siidaa because reninta iyada dhibti dhacday saxaysa iyada pressure-kii kor u soo qaadaysa sebe pressure kor u soo qaada through a long process process-kaas aynu markaa baraneyna reninta waa enzyme enzyme walba markuu dhiiga yimaado wuxuu u baahan yahay substrate maado uu la falgalo marka dhiiga waxa ka helaysa protein la yiraahdo angiotensinogen sida caadiga ah proteinada markii ay ku aragtaan gene macnaheedu protein kaasi waa inactive protein kan angiotensinogen is inactive protein waxaana soo saara beerka oo beerka ayaa circulation ka ku soo dara beerku wuxuu sameeyaa proteina badan oo plasma proteina waxa kamida beta proteiniska alpha proteiniska albuminka oo aragtay qofka goorsu qabo coronary dhakhaatiirtu waxay cabiraan serum albumin level and always it is low because asaga beer ka sameeya albuminta proteina badan oo plasma proteina buu beer ka sameeya marka laga reebo gamma proteiniska gamma proteiniska magacooda kale waxa la yiraahdaa immunoglobulin ama antibodies iyaga waxaa sameeya B celliska qaybta waliba la yiraahdo plasma cells inta kale to proteinada marka beerka ayaa sameeya beerka marka si joogta ah iyo angiotensinogen ugu soo dara dhiiga circulation uma baahnid in blood pressure kaagu uu dhaco si beerku u soo saaro angiotensinogen qof walba hadda anaga naga miida ee blood pressure kiisa u sandaxsaneen hadii dhiigiisa laga fiiriyo angiotensinogen waa laga helaya oo maxaa looga helay waa protein la rabo mar walba inuu diyaar yahay in case ay wax dhacaan diyaar ahaada renintu marka angiotensinogen tan bay waxay u bedeshaa angiotensin 1 angiotensinogen inactive form marka renin lagu daro waxa soo baxa angiotensin 1 intaysan marka qoreyna sodium tibatara iratay plus blood cells ka qayb kamida just apparatus ka baa lagu cabraa
oo leh baroreceptors oo Parkinsonia cells la yiraahdo, plasma sodiumtana qayb ka mid ah just glomerular laboratories ka baa lagu cabiraa oo la yiraahdo macula densa. Labadii markay yaraadeen baa kelidii waxaa la amray inay soo saarto renin. And the renin-tii waxay u baahatay substrate. Substrate-keedu waa angiotensinogen. Reninta markii renintu ay la falgashay angiotensinogen waxay u beddeshay angiotensin 1 wuxuu raacayaa circulation-ka mar labaad. Until uu tago sambabka. Sambabka markuu tago, sambabku waxay leeyihiin enzyme la yiraahdo angiotensin converting enzyme. Enzymekaas su'aasha waxa weeye, xagee bay sambabku kaga jiraan? Some of the students may say waxay ku jiraa alveolarka, laakiin alveolarka kuma jiro. Angiotensin converting enzymeka alveolarka kuma jiro, muxuushan ugu jirin baanu ku sharxaynaa. Wuxuusan ugu jirin alveolarku waa air containing sac, hawa meesha ku jirta, dhiigba meesha kuma jiro. Sidaa daraadeed enzymeku halkaa ma gaaro. Enzymeka hadda waa ternary, angiotensin 1 dhiigu ku jiraa, enzymekiisuna waa inuu dhiigga ku jiraa si ay isku wada helaan. Halkan hadduusan ku jira, xagee buu ku jiraa? Waxaanu soo qaadanay alveolarku inay leedahay capillary bed. Capillary bediska waa meesha sameysa gas exchange-ga oo jirka kasoo saarta carbon dioxide-ka oo alveolarkana ka qaadata oxygen-ta. Capillaryska pulmonary-gu ama lungs-ku ay leeyihiin waxay leeyihiin endothelial cells. Endothelial cells-ka waxaa loo yaqaanaa pulmonary capillary endothelial cells. Iyaga ayaa waxay leeyihiin enzyme la yiraahdo angiotensin converting enzyme. Angiotensin-ki oo halkan maraya marka ayaa wuxuu helayaa angiotensin converting enzyme. Markaasuu angiotensin 1 wuxuu u bedelayaa angiotensin 2. Yep. You have to understand in the lungs we have capillaries. These capillaries waxay leeyihiin endothelial cells. Endothelial cells on top of them they have enzyme la yiraahdo angiotensin converting enzyme. Enzymekaasa angiotensin 1 wuxuu u bedelaa angiotensin 2. Okay, haddaynu in yar soo muraajaceyno, renin-tii waan ogaanay si loo soo saaro. Angiotensinogen bay la falgashay, angiotensin 1 bay keentay, dhiigay ku soo wareegtay, waxay timaadeen langiska. Langiska waxay kula kulantay angiotensin converting enzyme, meesha lagula kulmaayo waan sharaxnay. And then this enzyme converting angiotensin 1 into angiotensin 2. Angiotensin 2 waa enzyme, ama waxa la yiraahdo protein, very essential u ah system-ka aynu sharxeyno, ah renin angiotensin aldosterone system. Isagu wuxuu qabtaa shaqooyin fara badan. Hadaynu soo koobno oo aanu inta nuxur kale ka qaadano, marka angiotensin 2 wuxuu qabtaa number 1, wuxuu tagaa central nervous system-ka. Markaasuu wuxuu calceliyaa sympathetic activity. Sympathetic activity-ga oo tusaale ahaan platoon-gan aha bucirka ku dhajinaya, waana naqaanaa jirka marka sympathetic nerve-gu uu shaqeynayo, qofka blood pressure-kiisu waa kacayaa, wadna garaaciisu waa kacayaa, muscle isku xisameynayaan contraction. Sidaa daraadeed waxaa la rabaa qofkan in pressure-kiisa la kiciyo. So number 1 angiotensin 2 will go the CNS and it will stimulate the sympathetic nervous system to work. Tan labaad wuxuu imaanayaa tuubadii aan hadda kasoo sharxeynay, nefronka ayuu imaanayaa. Nefronka ayuu wuxuu ku sameynayaa 3 wax.
وحو سمينيا سوديوم ريابسوربشن، وحو سمينيا بوتاسيوم اكسكريشن، وحو سمينيا ووتر ريتينشن، وحو سمينيا سوديوم ريابسوربشن انو سوديوم كي ديب اسو نوغو او كسو نوغو بيهي هل كان سعوناي، وحو كلو سمينيا انو بوتاسيوم تصارف، وحو كلو سمينيا انو بيها سو نوغو اما سو حجستو سيبو تا او سمينيا. انجيتين زينكو مركو يماذا وحو يماذا سلس كويالا lateral ama distal part of the ama qaybt end the end part of distal convoluted tube qayb ku taala. Hadan sawirkan xogaa dheereeyno, if we make this picture like this, okay, wuxuu yimaadaa cells ku yaala halkan oo la yiraahdo principal cells. Principal cells kan wuxuu ku sameeyaa intaas oo shaqo ka sameeyaa, sababu u sameeyaa. Wuxuu soo u tagayaa adrenal glandka. Adrenal glandku wuxuu amraya inay soo saaraan aldosterone. Aldosterone kaasa soo tagaya wuxuu qabsanaya cells kana hadder lahayn waxaa leedahay principal cells ama P cells. Aldosterone ka markuu cells kan qabsado saddex wax buu sameeyaa. Tan koowaad, cellka qaybtiisa intan basalka ahayn qaybta sare iyo qaybaha dhinacyada xiga ayuu wuxuu activate gareeyaa sodium potassium ATPase pump-ka ay leeyihiin. Sodium potassium ATPase pump-ka ay leedahay ayuu activate gareeyaa. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan sodium-ta ayay ka soo saarayaan tuubada distal convoluted tube-ka ama ascending ama collecting duct-ka, waxay ku soo celinayaan dhiigga. Marka waxay saarayaan 3 sodium ah, waxay soo gelinayaan 2 potassium. 2 potassium ka xagee la soo geliyay, waxaa la soo geliyay halkan. 3 sodium ka xagee la geliyay, waxaa la geliyay dhiiggii. Sidaa daraadeed ayuu potassium excretion ka u sameeyay. Waynu naqaanaa sodium tu marka ay baxdo waxaa raacaya water, wildaalika water retention ugu dhacaya. Marka shaqada koowaad ay qabato waxa waaye in ay sodium potassium ATPase pump-ka ay furto. Shaqada labaad ay sameynayso waxa waaye inay sameyso wax liyaado leakage channels oo ah channels halkan ku yaala oo halkan kor waxa iyo dhinacyada waxa ku yaala sodium potassium ATPase channels xagga ku yaala furaysa oo liyaado leakage channels. Leakage channels waxa dhaqan waa waxay wax u qaadaan si passive ah meesha maadada waxay ka keenaan ay ku badan tahay oo highly concentration ay ku tahay, waxayna geeyaan meesha ay ku badan tahay, meesha ay ku yartahay, meesha ay ku badan tahay ka keenaan, meesha ay ku yartahay bayna keenaan. Concentration gradient-iga si raacaan iyo wax energy ay isticmaalaan leakage channels baa la yiraahdaa. Maadaama halkan wixii sodium ha laga saaray, inside this cells wixii sodium ah maadaama laga saaray, relatively fluorka halkaan maraya ayaa ka sodium badnaanaya, kaadida la rabo jirka inay ka baxdo ayaa ka sodium badnaanaysa this cells. Sidaa daraadeed ayaa markii journaliskan la furo by means of diffusion ayay sodium tii mar labaad halkaan ku imaanaysaa. And then kuwii ay hore loo furay oo ahaa sodium potassium ATPase pump-ki ayaa qaadanaya. Tanna mar labaad waxay keenaysaa inay biyihii ay iyaguna raacaan sodium potassium ATPase. This is how an angiotensin converting enzyme ay u sameysaa sodium retention, sodium reabsorption, potassium excretion and water retention. Waxay kaloo angiotensin 2 receptor ay sameysaa arterial vasoconstriction oo arteriska ayay vasoconstriction ku sameysaa. Tan haddeen wax yar sharaxno. Jirka ibn aadanka hadaan tusaale ahaan dhahno this is the heart,
اوكي لوك وحاجره ونها دين عيس بدح وحاكه بحا ارتريسكا وحانا كوسو لابتا فينيسكا هذينو فينيسكا قلن بلوغن تصالا هان كوسو ورنسي وكلا عدات انجي تنسينكو وحو سمعيني ان او يمادو فينيوس part of the الكان وا نتورك وا كابيلاري نتورك اسكا كابيلاري حق ارتري بيكولين حقنا فين بيكولين وحو سمعيني انو هلكان يمادو او فينوس بارتيغا او يمادو او مركا مسل اسكان contraction كو سمعيو فينوس part of the capillary bed ايو حو كو سمعيني contraction محو بذيني يا مركا وحو بذيني يا فينوس ريتانكي او سي او بذيني يا هدي كوان عداد سلوكو سمعيو ديگي كلا والله ونها ايا بذيني عادي اهانا فينوس كايا كاباسيتي بدن دي هانتا ماركه نقطو ارتريسكا او ديغا ابن انا كو خليدا 75% ابروكسيميتلي وهي كو جيران فينوس سيستم كا ماركه هلكا ماركه كونتراكشن اس لوو سميهو وها بدنيا ديغي فينوس ريتان كا اها اي كو سوداي ودنها دينيس رايت كا ماركه ا لوت اوف فينوس ريتان ماركه ان سمينا ديغي حدنا و بخايا و هو اديا سمبكي هذا هو صلاة بنية إسقاط نظيفة وحكم صلاة بنية والنهي وأنها ما دام ديك بدن ومركه رسم ببك آذي ديك بدن بس صلاة بنية تام عن هذا حوي استروك فوليوم كي ولا بديه استروك فوليوم وأنت وأنه أوس إجن فنتركاليس لفت فنتركال ديك أي سارتو إت كونتراكشن بواحد هذا استروك فوليوم استروك فوليوم كم حين أرمنا إنه أبدنا وحين أرمنا إنه أبدنا وحين أجن هاي كاردياك أوتبوت هذا ربطت إنه كرديسيت وحاب كاردياك أوتبوت لجوه هلا استروك فوليوم هلا جو لفتي هارت ريت سد هذا رادد هذا استروك فوليوم كابديسي كاردياك أوتبوت كي وابديس وأنا جو حان أرمنا يقف بلال بريشر كيسو دعسنا إنه صار قادنا محا كاردياك أوتبوت كجلي فانتها بلال بريشر محا كجلي فورمولا waxa ka galay hypertension ba waxa lagu helaa blood pressure ba waxa lagu helaa cardiac output oo lagu dhuftey peripheral resistance hadii stroke volume ku uu ku batay macnaa taa cardiac output ki ba ku batay haduu cardiac output ki ku batay blood pressure ki ba kordhinaysa laakiin blood pressure ka wuxuu leeyahay laba component wuxuu leeyahay systolic over diastolic kan kordhaya waa systolic adoo soo waxa rabtaa in qofka blood pressure kiis uu wada kaco both the systolic and the diastolic si diastolic ga loo kordhiyo marka way imaanaysa angiotensin ki wuu soo ordaya wuxuu imaanaya arterial end of the capillary bed contraction buu ku sameeyaa haduu contraction ku sameeyay maxaa noqon maxaa dhacaya waxa dhacaya dhiigii xagan ku soo qulqulaya during the diastolic inay socon waayaan ila halkan waa la xiray taasa markaa waxay keenaysaa maadaama halkan cadaadiska lagu badiyay inuu diastolic guna uu kaco if you contract the arterial end tani waxay keenaysaa diastolic pressure ka inuu kaco if you constrict the venule end taasi waxay keenaysaa in systolic pressure ka uu kaco habka aan ku soo sharaxnay boona uu kaaya that is vasoconstriction ka habka ay blood pressure ka u qaadayso okay هدينو مركا سيسو عصينو شغادة سدحات اي قبانيسو اما افراد اي قبانيسو وحواي اين اي تقضو سنترال نيرفو سيستم غارهان مسكح دا غارهان نوكليس ليادو سوبر اوبتيك نوكليس او اي كو امرتو ان اي هايبوثالم مسكو او امر ادرو بتوتري غلانكا garahan posterior part of the pituitary gland so uso saaro hormone liraahdo adh hormone adh hormone ku waa hormone laba hormone baa laga soo saaraa posterior part of the pituitary gland oxytocin iyo adh haddartan waxa aan rabno this time oo patient uu critical yahay waa adh marka adh kiba soo baxay adh ku soo ordaya wuxuu iimaanaya distal part of the distal configurator tube ka iyo collecting duct ka wuxuu badinaya
water permeability inay biyihi kasoo baxaan tuubooyinkan oo ay soo galaan interstitial space-ka. Water permeability, biyihii yarka ahaa ee kaadi ahaan u bixi lahaa buu ka daba tagayaa oo dib u soo nuugayaa. Waxaan dhan maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa volume-ka in la badiyo oo biyay xilliga qofka oo hypotension-ka ku jira oo shoga uu ku jira oliguric buu galaa, kaadidiis aad bay u yaraataa. Why? Because ADHD baa ka daba tagaysa intii yarta aheeda, hadday aynu kor ka soo reebi weyne waxay sameynaysaa increase permeability of the makasabihi mar labaad soo nuugaysaa. Intaan waxaa ku eg habka renin, angiotensin, aldosterone system-ku uu u shaqeeyo oo uu kor ugu qaado blood pressure-ka iyo blood volume-ka. Waxaynu haddartaan galaynaa insha allahu tacaala maxay ku kala duwan yihiin ADHD iyo aldosterone. Soo saarid ahaan, kan waxaa laga soo saaraa suprarenal gland-ka, kanna waxaa laga soo saaraa posterior part of the pituitary, kan wuxuu sameynayay only water retention, kansa wuxuu sameynayay sodium and water retention. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin baa rabnaa inaanu sii faahfaahino.